وفتي بلارده uu gaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Soole Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa soo gaaray magaalada Laasanaad ee xarunta gobolka Soole. Ana soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Maayir ka degmada Laasanaad xogeyaha dawladda hoose iyo masuuliyiin kale. Aa soo dhawaynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Soole Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa bulshada ku nool magaalada Laasanaad ay soo qaraarin iyagoo ku soo wareejiyay sharciyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Laasanaad ee xarunta gobolka Soole. Bara saabka iyo maamulka gobolka iyo heer degmaba dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyadii ran u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo laba godob oo aad qaali u ah gobolka Soole ku soo kordhiyay intii xilka hayay. Godob waa mashaariicdii Soomaaliland soo gashay mashruucii ugu weynaad oo gobolka Soole keenay. Muuse Biixi Cabdi waa ugu hambalyeynaynaa. Godobka labaadna Bara Saab gobolka Laascaanoo doonaysay oo aad ugu baahnayd oo aan weliba dalbanayn gobolka la keeno ayuu soo gaarsiiyay gobolka Soole iyo taliye qeyb cusub. Dhammaantiin waa ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Asalaan, waxaan soo dhaweyneynaa madaxda sharafta leh ee gobolka Soole ku soo biirtay saaka oo bisha August ay tahay 16 nasiib u yeelatay inaannu halkan ka qayb galo. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Soo dhaweynta Bara Saabka waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa ku faraxsanahay, waa nin aad loo garanayo oo deegaanka magacna ku leh, hawlaha jirana wax ka qabanaya. Hadday nabadgelyo tahay, hadday dhinacyo badan tahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku kalsoonahay, waana kala shaqaynaynaa amniga iyo nabadgelyada. Wassalaamu calaykum raxiim. Saaka waa subax wanaagsan oo waa wanaagsan inoo beriyey. Sababtu waxay tahay nabadna waa ku waabariisanay Bara Saab iyo taliye qeybeed gobolka u cusub oo deegaanka wada ah oo midna waxa weeyaan gobolka Awdal, midna wuxuu u dhashay gobolka Soole. Ma kala dheero isku USB baanu ahaan jirno laba isku xisbiga gobolka maamulaya maanta. Muuse Biixi Cabdina waa ku hambalyeynaynaa labada gobol ee geesaha u soo magacaabay gobolka. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa gafnarka iyo taliyaha qaybta, waxaanu idinkula shaqaynaynaa gabca furan iyo wanaagsan, qalbi wanaagsan, nabadgelyada guud iyo hoos labadaba waanu idinkala. Horta waa gureer cajidaad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa kow, waa maalintii ugu horeysa taariikhdeeda xusta. Jaanis intaa leeg kambeykiba ka bacdi, jaanis intaa in leeg oo golaha wasiirada hadday noqoto, gudoomiyaha baarlamaanka hadday noqoto, golaha wakiilada hadday noqoto, reer cantiid waa magaalada kaliya inta laga sii diyaarday la dhaafo. Waa kow, maanta ugu horeysa baa kugu hurhay Bara Saab ama wasiir intuu istaagay ka khudbadeeya jaarisinta leegsiiyey reerka reer cantiid. Miyaad aragteen? Waa horta maanta koowaad baan kugu ilaahay ka sago baan kugu hurhay Bara Saab ku cusub baale saab soo dhowa baan ku lahnahay adoo wasiirana baan kuwa kad ka shaqan jirta gobolkaagii. Waxaanu kaa doonay dhulbaantu xantoodaa badan, faqoodaa badan. Waxaanu kaa doorannay cadaalad iyo sinaan tii lagugu yaqaanay ee aanu kugu doorannay inaad nin dhulbaanto bayuura tahay, inaadan reer u qaqabnaanayn, inaadan ciddan gaaraadan u xidhnaanayn ee aanu kuwa reer Soole oo dhan. Waxaanu kugu macsuumaynaa gobollada degmooyinka oo dhan ay gobolka Soole xukunto. Ugu horeysa baa kuwaanoo fidinayaa macsuumadda ugu horeysa degmada Xuduran, waan ka wakiilkaay. Waa kow. salaanta islaamaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha bileyska, baan soo dhaweynaynaa shacabka oo dhan, baan soo dhaweynaynaa walaaltinimaan ku soo. Halkani waa joognaa waxa weeye magaalada Cajiid oo duleedka galbeed ee magaalada Laascaanooda, saad idhiina ku aragtaan. Waxaa saaka halkan soo gaaray gobolka Soole wafdi ballaaran uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Soole Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo xubno la socda. Si weyn oo ballaaran baa loo soo dhaweeyey gudoomiye. Saad indhahaaga ku aragto magaalada Laascaanood maanta ciidanka maqnaa badankeeda halkan diyaar ku tahay, waxay diyaar u tahay inay kula shaqeyso
waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso, waxay diyaar u tahay inay nabadgelyada magaalada iyo gobolka iyo horumarkaba inay ka shaqayso. U horreeya guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa guddoomiye. Dalku waa nabadgelyo, shacabkaaga ku soo dhaweeyey maanta. Aad iyo aad isdhaweynta ballaadhnida ku hartay haddii lahaydmo. Reer Soolin yar baa loo dardaarmayaa. Gobol carabtaas ali gobol baa iska howl badnaa baa layihi, gobollada ka howl badnaa. Maalin Barasa baa loo soo magacaabi jiray. Maalinta loo soo magacaabi Barasa kasta loo soo magacaabi kii ugu runta badnaa, ugu daacadsanaa, ugu fiicnaa loo soo magacaaba. Maalinta baa layihi ka warramay baa layihi. Todobada casho maalin baan arag baa layihi, waa maalinta Jimcaha. Waxaa ka baqayaa todobada casho inay Jimcaha noqoto arko iyo tiraahmo. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, guud ahaan reer Sool, maanta halkan isugu yimi odayaashii dhaqankii waxgaradkii cuqaasha, hay-adaha kala duwan ee dowladda mas-uuliyiintooda, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaad halka u timaadeen aad soo dhaweynaysa waxay la tahay aniga maaha. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo madaxda kale iyo marti fara badan oo aan reer Sool ahayn oo ka yimi iyana degmooyinka gobollada kale ee Soomaaliland. Martidaana aad u soo dhaweeyey, iyagana waa uga mahad celinaya safarkaa badan ku yimaadeen meesha. Kelmadda dib baan u dhigan doonaa maalinta Sabtida aynu samayn doonaa xil wareejin. Maanta halka waa isu mahad celin iyo salaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego waxa inoogu mudan. Waxaanu halka u maraynaa idinkuna aad u soo baxdeen waftigayga badan, halka aanu u maraynaa isugu wuxuun baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa degganaansho, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa maamul sugan oo cadaalada, waxaynu doonaynaa xasilooni. Intaa weeye awliyaadkeen iyo waxa ugu Khadar Maxamed Cabdi, Badcast 24 TV, magaalada Laascaanood.